wararka lamaanow hadii dawladnimadu qof laga dhigo sawir ahaan madaxtooyadu waa madaxii luguhuna waa xirdajintii gacmuhuna waa garsoorkii feeraha iyo calooshana waa dawlad goboleedyadii haddaba afarta xubnood haddii ay xanuunsan yihiin midad hor daweyn lahayd war lugaha la daweeyaa iyagaa meel kasta lagu aaday war gacmaha la daweeyaa ilaa iyaga wax lagu qabsadaa war madaxa la daweeyaa sababtoo ah indhihii iyo dhagihii baa ku yaalla war caloosha la daweeyaa ay calir meel kale kama yimaadeen war nimayow haan saablaan malgaada kor ololada sin sheegasan feerogii saabkan hayaan ma daaweydaana madasagaada maase arhaanyo saabma bukaane maskaxdaan daaweyn lahay iyadaa caqligii ku jiraahe adara meel la daaweeyo meel la daayo toona midnaba madahidine ordoona daayaniyo oradhaa war ma haysaane maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii mucaaradka haqa in badan oo ka mida iyo siyaasiyiin kale iyo xil dhibaano ayaa ku shiray shalay Nairobi hadda siyaasaddii waa kululaatay war intay kukuyada u yaayeen maxay ugu yimid waa jamhuuriyadda Soomaaliland warnimayow saas maahane xildhibaan fiqi wuxuu yidhi xukuumad cusub baan soo dhisaynaa xukuumaddaana waa fashilantay madaxweynuhuna waa kii yidhi tala hadlay siiye waxaan kula talinaynaa inuu xukuumaddan rido hore waxaa loo yidhi shimbiriba codkaad ciidan talahumoy halka ba war hatan leya hukumadu isriday warnimaya ma in udubku le intiga siibana antilay suraane antilay kasiibana antilay suraane may u sa amal war maye halka rabay roobku ma helay weeyi war professor gandu wuxuu yiri maqaamka magaalada muqdisho dawladdana waa inay cadeysa ilaahay carta laga hadlayo weerina go'aan cad laga ma gaarin war ictiraafka somaliland illa sagaashankii baa laga hadlaye maxay wax uga soo saar waa in qoladani war wasiirka warfaafinta daahir maxamuud geelle waxa uu yiraahday mucaaradku guuxooda waa ka dheereeyeen yeesan ka badbadinin haryaadaha madaxweyne farmaajo shala masarow aaday maantana wuxuu ka qaybgalaa shir looga hadlayo xaaladda suudaan oo kacsan iyo liibiya war waa kaafiya kala dheeriye qof bukaa wax ma daweeye madaxweynuhu intuu shirka suudaan iyo liibiya ka qaybgalayo soomaaliya xaggee ku ogaa warnimiyo ani warsiin haya galmudu walwal bisadi dooni mayn wallahi aan loo dhameen billahi aan loo dhameen wallahi aan yeelayn billahi aan la yeelayn si aan lahaayan shirki madwiinaga ulmawdiin kan furi ya qaadayn hatana warsaas ma ahane dawladdu ayada galmudug laba wafti ka casuumatay waftigii rasmiga ahaayaan carooday war macalin maxamuud baa galmudug culimo ka ahe maxaa asaga loo casuumi waayay hadii culimo la rabo looma dhamadin aftiya ma ahaahe war guddoomiyaha gobolka banaadir wuxuu yidhi 3,000 askari iyo cusub baan xamar u diyaarinay rabadaanka afur ka nooga harantay aana oo adeer kuwii hore ma baali bay noqdeen war maya amniga isugu hayaan warnimayo hal siyaasadii amniga sheekaysanaya ayaa waxa ka hor yimaaday in noodaya markaas baa wuxuu ku yidhi waa habeen saqdahaaye naacawdi meel ku sheega waradooda marwa haddaaroy meelan arwaay war meesha maanta salaada roobdoonta laga tukaday waa balad weyne war meesha biriqdu maanta dadka ku laysay waa buulo fulay oo ka tirsan gobolka bay wareedaha waxaa la yidhi kala maan tartamayaal ma aha xilal u taagnaa tixdeed iyo tiraabkuna ma aha tacab ku doondoon tiradii shaqada loo dirtay toosh u noqotaay oo talabixin uunbay wadiye toosin weligeed war anigu waxaan idin dhihi lahaa haddii xoogu dhaqaaqo difaacu xala seexday xagtirkii u baneeyo taasi weyla xala war macaanna ma lihidine weligiin bas ku meermeereen soorta lagu kala kaxaynaya meesha war iiraan iyo indiya ciidankoodii bay isku biiriyeen war madaxweynayaasha ruushka iyo waqooyiga kuuriya putin iyo jinja aau ah waxay ku shirayaan maalmaha soo socda moscow war moska talyaanigii abuurayba ay fara ka hayan in yow warnimayow ani waxaan ku talin lahaa in madaxweynayaashii hore afrika ay kulmaan hadday kuwaasu shiraan donald trumpna intaa la geyhaahe waxa aad sheegaysaan ka fiirsa dalkiinana u shaqeeya horta madaxweynayaashii hore afrika anagu meeqaan ku leenahay wadaa warka ah noo sheeg afar kursi baan nagubanay afar kursi walaalayaal walaalayaal allah hayda barakeeyo